kulankan ay muqdisho ku yeesheen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeere iyo danjiriyasha beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu daba socday shirki lagu qabtay London bishii May ee sanadkani. Kulanka uu shir gudoominayay Xasan Cali Qeere ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa diirada lagu saaray shirki London waxa ka soo baxay oo ay qayb ka ahayd kobcinta dhaqaalaha hanaanka siyaasadeed ee doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya, wada shaqeynta laamaha amniga iyo shacabka, iyo shaqaalaha dowladda miisaaniyadooda siday u heli lahaayeen. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen danjiriyaal ka socday beesha caalamka, wasiirada madasha ku sugan waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Kulanka marka uu soo gabagabo ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiir dowladda xafiiska ra'iisul wasaaraha, wuxuuna ka warbixiyey kulanka iyo waxyaabaha ay isku afgarteen. Mudane Xasan Cali Qeere wuxuuna daba socday shirkii May oo ugu yeeray safiirada iyo saaxiibada adduunka ee Soomaaliya gacanta siiya. Aan waxay ahayd in laisweydiiyo meesha wixii soo qabsoomay saddexdii bilood lasoo dhaafay iyo meesha loo socday iyo waxaan uga baahannahay wadamada caalamka. Waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ah dhaqaale abuurka loo baahan yahay waddanka, siyaasadda ay ku jirto, dib u eegis lagu sameynayo dastuurka, shaqo abuurka ra'iisul wasaaraha aadka uga hadlay. Dhanka kale, xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador Michael Keating ayaa sidoo kale saxaafadda la hadlay asigoona bugaadi howlaha wanaagsan ee Soomaaliya ka socda. Say that we are very impressed by the progress that's being made by the government and by the relationship that the Prime Minister and the President have forged to allow the government to move this very difficult agenda forward. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii dambe waxa ay waday isla xisaabtan ay ku sameynayso danjiriyasha beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Muqdisho.